السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنت وناس نكون سود هذا برنامج كان يعدو حستا ملف جلسة جلاية شن كوسو قادنا شخصيات كعن كي معلومات كي بهنتين فضلا داود هدي أتي صاحب نو عصب جنا الكان سبسكرايب سار لايك يشاري كومنت كامرنا وحان ديرت سار دون حديك تعان كي لو ذي قام هي ما جودري أيام فيرن دون معلومات كتقانين يسوع كل كو ونا قرصن حديك تان سكوا مركي أيام فيرن وحيد على سدح يتوان كي سبتمبر سنة يكون سجال بقت تبعتن سدح دي سدحات نودي وانقشن وأفرتن تدبجر وأتريش هنديان إيه سوى كل نك مودل كأدي أدو حلر وحين كوسو بيرت بوليوود ك لما تكي سجاش مات كي أنت بدل ما هي ما جودري وحال وحد صن دون داو ذي عشان منك سوى مقنجر تفيلم ماذا تقولها لحد الجارين مركي فنك كو عصبة ذي كم يديهن فيلم كي برداس أو يكوسو عن بعد كاس ولا داو السنة دي يكون سجال بقت سجاش تدبادي وحيل سمي سشاروقان فيلم كان حقوق على تترشد وناسن ادم عن فنك هندي كعصب او المرنت اب حس فيلم فر اول السنه كستو كدي بوحا صوره قش فنك هندي نسل دغتو حين سمس فيلم دي عنك هاي او كم دي داك دفاي او سغاشي سغال كي سمس دتكن او لبدي كون صبح هي كورك شتر او صبح لبدي كون دل هاي تم هاري او صبح لبا كون الا سدا كل وحا لو امانه بنيق اي كسمس فيلم دي كم دي دل كا كري او لا قيب ست اجي كاجل فيلم كي لاجا او اترشوين كردون هو غاميال كاهين داود ياشق ما بدن انت سوا سي بريف او كومن واكوما مهمه جودري ان سي فيرن وحيابا كل ديرات خديقتان كغه باهنتين مغعيده دبتا وريتو جودري لكن waxaa lagu yir dhanka shaashada muhiima Jodri sidoo kale markii aan fariino shaqadeedu waxaan ka dhawaajinay teatrishay dhanka modelka lagu yaqaan dhererkeedu waa 1.63 meter miisaankeedu wuxuu u dhaxayaa 6.5 kilo ilaa 7 kilo maadaama haatan maama ay noqotay daawadayaasha qabanaya xidigtan waxay ku dhalatay dhankaasi gobolka West Bengal deegaanka lagu yaqaan Darjeeling sidoo kale markii la fiidarashayad waa Hindiyan ama Hindi gabadhan waxay wax ku baratay dhankaasi dabcan West Bengal kadib waxay imaaday Bombay oo ay dabcan jaamacadda ka gashay ayada waxbarashada dhamaystay kadibna waxay ku biirtay Bollywood ka laakiin intaysan Bollywood ka soo ganin dhanka moodelka gashay meeshaasna waxa ku arkay director ka caankee Subash Gai oo ku soo caan baxay filmkiisii Bardeed wuxuuna kula taliyay magaca Ritu Jodhri in iska bedesho ay la baxdo Mahima Jodhri maadaama magaca Mahima xoogaa attraction uu leeyahay ama soo jiidasho markay noqoto dhanka shaashada daawadayaasha qiimaha badan xidigtan hadii aan sii fiirin macluumaad kale u diiwaan gashan diinteedu waa Hinduism ama waa Hindu sida haatan u diiwaan gashan sidoo kale tan qoyskeeda qayb ka mid ah waxay ka soo jeedaan dhankaasi Nepal waxyaabaha xiisaha waxaa qayb ka soo qaadan karnaa dabaasha akhrinta buugaagta kala duwan iyo cunta karinta fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub jarnalkan subscribe saar barnaamijkan dabcan waa dhaw xista malafa gurista jilayaasha hadii aan fiirino murnada kooban ama controversy gaban dhaxda ka gashay waxaan soo qaadan karnaa sagaashamaadkii markii ay fanka hindiya ku soo biireysay oo soo caanbixinay director Subash Gai ee shirkadiisa Mukta Arts wuxuu la gaaray heshiis ku aadan markuu soo caanbixiyay kadib fiyuujarka filimada ay sameeyayso dabcan 300,000 dakhli ka soo galo inuu isaga siinayo ama shirkadiisa Mukta Arts uu siinayo wuxuuna ahaa nidaam jiray oo xilliyadaas lagu kala qaraaban jiray ilaa haddana uu jiraa dabcan shirkad markay soo saartay jilaa gaartay heshiis dhowr sano waayis ugu horeeya daqliga soo galo in dabcan 300,000 ay qaataan ama hadba percentage lagu heshiiyo muhiima Jodhri waa akhbad contract iyo saxiixday markii filmkii Bardees Superhit uu noqday xidig aan noqotay dhammaan shirkadaha kale duwan Bollywood ka kusoo xumeen heshiis kala duwan ee gashay gabadhan birtaan ugu dhufatay ninka lagu magacaabo Subash Gai ama ay u gumbisay heshiiskii ah dabcan inay bixiso 300,000 oo mushaaradkii qaadanaysay bixin waase kadib maxkamaddu ka dacweeyay muhiima Jodhri waa laga guuleystay xitaa dabcan waxaa la sheegay arrinkan damage inuu geystay ama ay dhaawacday muhiima Jodhri waa yeedii fanka sababtoo ah director Subash Gai waa producer awood badan shirkadda Mukta Arts xilligaas iska lahay shirkadda badan markuu ku dacweeyay gabadhan waxaa la sheegay xitaa aflaan badan oo ay sameen lahayd inay qaarkood weysay qaarkood iska falaal iska gariyay murankan dhaxday ka gashay awgeed waxaa la marka muhiima Jodhri xoogaa damac ayaa qaaday taasoo dabcan dhaawacday wadadii ay ku socotay Bollywood ka maqaam sare ka gaar leh xidigtan dhinaca kale daawadayaashkan badan muranka labaad u diiwaan gashan waxay tahay sanadii 2015 gabadhan waxay sameysay headlines ama ciwaano waaweyn oo xitaa newska Hindiya lagu soo qaatay sababtoo ah soo daawaca bangiga caanka ah loo yaqaan Swiss Bank oo dhankaas Switzerland ku yaalo oo dadka caanka hantida ay dhigtaan in gabadhan ay ugu jirto lacag gaaray $300 million oo dollarka Mareykanka waxay noqoto wax shock ama la yaab ama naxdin ah muhiima Jodhri oo aan dabcan ahayn atirisha awood badan shirkada lahayn ganacsi lahayn lacagtan waalidaas sidee ku soo gashay gabadhan gabi ahaanba way beenis waxay dhahday magacaas aniga lagu qalday baaritaan badanaa la sameeyey qolyaha xataa waxaa wareysteen canshuuraadka ugu dambeyntii kiiskan si dabiici isaga dhamaad marka waxaa leen laba midkood ay noqon kartaa in muhiima Jodhri magacay akoonka lagu qalday sidoo kale tan waxaa la midna waxay noqon kartaa in dabcan qolyo ganacsataan lacag dumanayn gabadhan dabcan heshiis ay la gaartay oo ay lacagta dabcan u kala wareejisay xoogaa markii la qabsadana si hoose loo xaliyay oo Hindi waxaa lagu yaqaanaa corruption kama Soomaasku iska jira kiisaska noocaa markay soo baxaan dadka caanka la qabsado lacagaan la aqoomeeyay ka soo gasho si hoose loo xaliyay markaa waa controversy kale aan muran kale oo gabadhan dhaxday ka gashay sanadii 2015 si wan waxyaabaha kale dabcan dheeraad xidigtaana kaga baahantiin waxay taageertaa dhanka attractionka Juhi Jawla lagama mar waxay tiraahday markii aan dhalinyaro ah ama aan yaraay waxaan ku riyoon jiray waligeeyba nabihii Juhi Jawla inaan qaado
oo aan noqday xidig aan sidoo joohi jawlo kale faafur daktarkeeda dood lagama keenin karo waa sharuuqan waa ninkii soo aanbixiye oo ay la sameysay filimkii bardees hadii aan fiirino nolosheeda qaaskee daawadayaashka mabada gabadhan waxaa u diiwaangashan laba marxalad inay soo martay marka kuwa daawadayaashka mabada waxay isfahmeen ciyaarihanka tenniska ciyaari jiray ee lagu magacaabay Linder Bias oo dabcan la sheegay horaantii qarnigan inay in muddo iswadeen markii dambe Hima Joder ninkan way ka tagtay waxayna ka raacday ninka lagu magacaabo Bobby Mukherjee oo dabcan naqshadeh sidoo kale xoogaa jeebkiis uu burnaa marka nin tennis ciyaar inta laga tagay ayaa dhag waxaa laga raacay nin xoogaa lacag heesto oo daawadayaasha qiimaha badan dhankaasi dabcan naqshadeen ku fiican qof kale ma ahan Bobby Mukherjee ayaa guursaday tay gabadha lagu magacaabo Mahima Joder lamaana waxay isguursadeen 19kii Maarso sanadii 2006 waxa u joogtay gabar lagu magacaabo Ariana oo dhalatay sanadii 2007 laakiin ugu dambeyntii lamaanaha way kala tageen oo furin ayaa dhacay waliba Mahima Joder way dacweysay gaad wal iska dawareegay ugu dambeyntii waxa dhacay sanadii 2013 si official toose inay u kala tageen sida rasmiga haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale xidigtan ka soo qaadan karno waxa qayb ka ah hadda lama yaqaan lacagaha aflaanta ku sameeyay sababta waayada Mahima Joder saaxada lagu arkin oo fanka way ka baxday markii la fiirnaad wartiga mahantida heesta waxa u diiwaan gashan shabakadaha kala duwan ugu diiwaan gashan 10 milyan oo dollarka Mareykanka ama waxa heesta 10 milyan US dollar marka gabadhii 300 milyan lagu soo qaldama ahane 10 milyan heesta sida hadda u diiwaan gashan oo official ka shabakadaha kala duwan ku diiwaan gashan sidoo kale waxyaabaha kale dheeraadkan ka soo qaadan karno waxa qayb ka Mahima Joder sigaar miy cabta waxa dabcan jawaabta noqonaysa maya qamriga alcohol jawaabtu waxa noqonaysa maya sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan gabadha markay Bollywood ku soo biiray waxay jirtay 24 sano waxay noqotay sensational actress ama gabar qabsatay ciwaanada Hindi oo idil filmki Bardees ay ku sameysay bandhig majur ah ama performance experience badan kam muuqato waa arrin kam muuqato oo qof walba uu ka helay sanadii 1997 markay Bollywood ka soo gashanay inta badan qolyaha aflaanta ka falan waxay isku raaceen inay noqon doonto xidig weyn laakiin dabiic ay qaaday xoogaa ka qaldamay maadaama ninkii soo aanbixiyay Subash Gaibo ee dabcan u goysay heshiiska ee la gaartay kaga baxday taasoo leey dabcan in badan waxay dhaawacday gabadhan career-keedii ama horumarka ay ka sameen leed dhanka fanka in akala daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kor intaas soo gareen Mahima Joder dhanka Bollywood ko ay dabcan model ka sameeyayse gabadhan waxaa soo aanbixiyay si dadban Aamir Khan oo la sameeyay xayisiin loo sameeyay shirkadda cabitaanka Pepsi ay ka soo muuqatay xitaa waxaa dhacday marar kala duwan Aamir Khan iyo Ashwarya Rai ee Mahima Joder xayisiin kala duwan ay sameeyaan in TV da laga daawan jiray meeshaas ayuu markaa Subash Gaay ka arkay kadibna wuxuu la gaaray contracti oo filmkiisa Bardees ayuu ku soo aanbixiyay sidoo kale waxyaabaha kale ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadayaasha qabadan haatan u diiwaan gashay Mahima Joder waxa shaqtay filmka Bardees aysan ku helin ciyaar doorkeedii Ganga oo 3,000 oo gabdhood audition lagu sameeyay ama tijaabo laga qaaday ayaa dabcan kasoo dhex baxday marka gabadhan karti badan ayaa la sida haatan u diiwaan gashan sidoo kale daawadayaasha qabadan waxyaabaha kale ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ah seegeedii ay kala tageen lagu magacaabo Bobby Mukherjee way u dhashay gabadha haatan heesta waxaa la sheegay inuu ninka saaxiib la ahay ama saaxiib u leeyahay Mahima Joder walaalkeed sidoo kale tan waxa dhacay daawadayaasha qabadan badan waxaa la sheegay ninkaas ganacsadaha naqshadeeyaha lagu magacaabo Bobby markuu Mahima Joder hotel ku arkay ku yaal dhankaas Las Vegas Mareykanka wuxuu sameeyay xaaskiisii koowaad ee kala tagen Mahima darteed ugu dambeyntiina Mahima Joder guursaday kadibna dabcan lamaanaha way kala tageen marka waxa muuqato qaabkii markii hore la isku bartay interestii ahayd Mahima wuxuu raadinayay sinin lacag leh ninkaana wuxuu raadinayaa qurxan oo xaaskiisii iska furay Mahima guursaday ugu dambeyntiina ayagana way kala tageen sidoo kale daawadayaasha qabada Mahima Joder waxyaabaha kale u diiwaan gashay ka soo qaadan karno waxa qayb ka markii ay sameeyayse filmkii Dilka Kare oo ay la jileys dabcan Ajay Devgan iyo Kajal gabadhan waxa la sheegay dabcan dhaawac xoogan uu ka soo gaaray wajiga garaafo xoogan taas oo sababtay xitaa wajiga dilaac xoogan uu ka gaaro laakiin nasiib wanaag waxay sheegtay xilligaas waxay ku soo noqon dhankaasi Bangalore Ajay Devgan oo filmkan producer-da ka mid ahay ayaa gabadhan soo waday kadibna wuxuu keenay dabcan Mumbai waxa lagu sameeyay amaliyad ama qaliin wajigeeda in badan lagu dadaalay sidoo horna ku soo laabtay marka Mahima Joder waxay dhahdaa Ajay Devgan abaal weyn ugu leeyahay sababta waxay tiri hadii uusan asiga ahaan lahayn waxay dhahdaa Bollywood kuma sii jiri lahayn wajigeey garaafaha ma dhaawac gaar aweyn saaxadan ka bixin lahaa ayaa ka dhawaajisay daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ayaa dhuxista ama lafagurista jilayaasha dabcan diirada ku saarnay xidigta caanka Mahima Joder intaasan ku soo celinayna macluumaadka kaga baahneen fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar like share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh